saaxiibada ku xiran janaalka RK Official ku soo dhawaada muuqaal cusub. Cashirkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay waa Jealousful Lady Part 2. Gawar masiir badan qaybtiisii labaad. Sheekadii labadii gabdhood Samiiro iyo sidoo kale Sucaado qaybtiisii labaad ayaan idin soo gudbin doonaa. Samiira soo booday waxay tii did you know ma soo ogaatay bali his name magaciisa and where he resides iyo halka uu degan yahay. magaciisa iyo halkuu degan yahay ma soo ogaatay. Sucaad waxay tiri yes of course ha daban. His name magaciisa is the most beautiful name waa magaca ugu qurxoon of the global ee dunida magaca ugu qurxoon weeyaa magaciisa and he resides wuxuuna degan yahay near our schoolkeena agtiisa ayuu degan yahay. Samiir way xanaaqday furkee sii tuurad saaxiibkeed in leeysa umaleysa markaas waxay leedahay did you take ma ka soo qaadatay his phone number telephone numberkiisa ma ka soo qorto ma soo qaadatay and call him mana wacday markaa. Sucaad waxay tiri yaab ha I have given him waxaan siiyey baa tiri my phone number telephone numberkayga and two waxaana ka soo qaatay his telephone numberkiisaan ka soo qaatay aniguna haye and say to him waxaan ku dhahay I will call you waxaan ku soo wici doonaa tonight caawa my sweetheart gacaliyo qalbiyo bali qalbi macaano waxaan ku soo wici doonaa caawan ku yiri waa markaa. Samiir way soo booday waxay tiri can you show me mi tusin kartaa his phone number telephone numberkiis mi tusin kartaa waa shakiyaa galaa ku dhah and what did you save it iyo waxaad ku save gareysatay waxaa ku save gareysatay iyo sidoo kale telephone numberkiisa mi tusin kartaa baa tiri bal yiri. Sucaad soo booday waxay tiri of course dabcan maxaan ku tusin waayna why not maxaa diiday waan ku tusin karaa sinis maadaama iyo adigu aad tahay my ball saaxiibadeeda maadaama aad tahay waan ku tusin karaa maxaa diiday waayahay part 3 ayaa inoo dhima halkay ku dhamaanay sheekada waa arki doonaa insha Allah. fadlan hadaad ka hesho muuqaalka like saar sidaas la mid ah haddii aad ku cusubtahay janaalku subscribe saaro ma adsanid.